kooxan saxaafadda ugu yeednay inaan ugu soo bandhigno tuugo culus oo xalay dhacday ka dhacday halkan bakhaaradan jajabka Hargeysa. Qaarkaas ay lahayd inaan halkan fadhido oo la yidhaahdo Farax Cali oo halkan hor fadhida. Tuugadaas xalayta waxay dhacday 1:00 PM. Biliisku wuxuu uga howlgalay si buuxda, markaan informationka helay lacagta bakhaarka laga qaatay siday inantu noo sheegtay waxay 120 milyan iyo lacag $3,000. Xilligii biliisku si mugli markuu uga howlgalay, lacagtii waxaanu soo qabanay iyadoo dhammaystiran iyo 2:00 PM 7:00 PM aroodmo. Waxaa biliisku halkaa ka muuqanaya fiijignaantiisa oo hadbii dagoora bulshadiisa diyaar ugu yahay, iyo saacadaha kooban aynu ku soo dhammaystiray lacagtii aanu soo qabanay. Ilaahay mahadii, halkan waxaanu ku haynaa lacagtii oo waxba laga isticmaalin. Halkan aad ku sawirtay dadkii lacagta lahaana waa kuwan hor fadhiya. Halka ummadeeda waxaan uga muujinaynaa sida firfircoonida ah had iyo goraale aanu diyaarka ugu nahay. Waxaa kaloo nuugu digayaa dadka waxyaalahaas oo kala sameeya inaanay si naba nooga baxsan karin. Waxaanaanu halkan diyaar u nahay markaa inaan u horgeyno maxkamadaha awoodda u leh inaan ku horgeyno qaybaha dacwada ee Barcelona inaan ku horgeyno. Saacada markay ahayd 1:00 PM ayaa bakhaar ay leedahay gabadh ganacsata la yidhaahdo Farax Cali la jabsaday bakhaarkeedii, waxaana lagala baxay lacag fara badan oo dhan 120 milyan oo shilin Somaliland iyo $3,000. Waxaana jabsaday 2 tuug, waxaanay ku jabsadeen si taatikay u jabsadeen, waxay ku jabsadeen bakhaarka meel bay kasoo daluuliyeen. Dabeetana foosta ay lacagta ugu jirtay oo ma garanaysa qasnadu ahayd bay jabiyeen, way kala baxeen. Ciidanka booliisku taliyaha saldhiggu markuu ogaaday, anoo taliya qaybad ahaan wii sheegay, aniguna waxaan ku yidhi si mug iyo miisaan leh amar baan siiyey, si mug iyo miisaan leh degdeg arrintaa uga howlgalo, nimanka gacanta weynaa tuugada ku dhigta. Adigu habeenkii oo dhan iyadoo saaka la qabtay intaa uu ka howlgelayay, booliisku information ay heleen formationkii iyo tabtii xeeladii ay ku baadi dooneen tuugada way ku guuleysteen. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa taliyaha saldhigga gacanlibaax gaashaan leh Baashe iyo tiimkiisa, hadday dhar cadiisa tahay iyo hadday ciidankii kala howlgalayba tahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kale u sheegayaa bulshada uga digayaa ganacsatadana waxaan u sheegayaa inay markay ay nala shaqeeyaan oo markay tuuga dareemaan marsna markiiba noo sheegaan alaabtooda iyo xoolahoodana meel baydhsan dhigtaan oo ay xafidaan tuugtana. Waxaan qoladooda tuugada isku daydana waxaan uga digayaa ciidanka booliisku cirka haddaad tagtaan ka badbaadi maysaan. Ciidanka booliisku daba taagan yahay, waa ilaaliyaha nafta iyo maalka bulshada, bulshada hantidooda ilaaliyaan, hantidoodaan usoo jeednaa, hantidoodaan u dhididaynaa maalintii, habeenkii hantidoodaan dhaxanta u taagannahay, hantidoodaan daba taagannahay, naftoodana waa ilaalinaa bulshada. Magacaygu waxa weeyaan Cabdifatax Axmed Abu Maxamed, gudoomiyaha suuqa magaalada Hargeysa. Runtii dhacdadani waxay ahayd dhacdo aad iyo aad ugu cusub guud ahaan suuqa u ahayn, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Runtii waxay ahayd dhacdo aanan hore u arag. Waanu arki jirnay tuug muxuu ahaa albaabka soo jebiya iyo tuug meel kale ka jeexa, laakiinse dhacdadan gidaar dhan oo sabada inta la burburiyo oo muxuu ahaa la dalooliyo gurigii halkaa looga dusay kadibna wixii dhex yaalay laga dhex qaaday, waxay nagu noqotay runtii arrin aanaanu sugahayn fajicisa. Laakiinse waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guud ahaan ciidamada biliiska muxuu ahaa gobolkan Marowdi Jeex oo uu horkacayo taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga muxuu ahaa gacanlibaax degmada gacanlibaax oo runtii howlkarnimo aad iyo aad u sahayda sameeyey ilaa waqtigii warku soo gaadhay iyo ilaa iyo waqtigii hawshaasi dhacday. Intaba aan mar qulaato fadhiisan goob walba ka howlgalay, istaan walba ka howlgalay, kantar walba ka howlgalay, hawshaas ay hayeen anagu shacab baan nahay. Runtii markii hawshaasi dhacday meel alaala meel aanu kacno waanu garan weynay, laakiinse waxaa garab iyo gaashaan noo noqday ciidamadeeda biliiska oo runtii ah gacanta koowaad ee muxuu ahaa ay shacabigu leeyihiin. Runtii hawsha ay qabteen waan uga mahadcelinaynaa si wanaagsan oo runtii karti ay ku dheehan tahay oo muxuu ahaayey firfircooni saayida aana way sameeyeen hawshiina gacanta ay kusoo dhigeen.
gudahaan lacagtii dollar iyo muxuu ahaay cashna halkan iyadoo bad qabto oo waxba laga isticmaalay taala waan u mahadcelinaynaa ciidamadeeda amniga ee hadiyaha habeenba noo taagan halkan waxaan uga mahadcelinayaa ciidamada booliska ee hantidii iga luntay ee tuugtii iga lunsatay soo qabtay aqalkayga iyo nabad kaga tagay oo xidhan ayay ragdabada ka fureen way jabsadeen ilaahay baa mahadda iska leh marka koobaad ciidamada booliska waan u mahadcelinayaa taliyaha ciidanka ee qaybtan jooga gacan libaaxna boqolkiiba boqol waan u mahadcelinayaa ciidanka dhammaantii waan u mahadcelinayaa waxba hadalka sii badin maayo intaan odhan lahayn madaa yidhi alxamdulilaah hantidaydii oo dhammaystiran baan haysta maxaa ku dhibay isticmaal somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo maxamiil ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobilo mifi geel ari dahab lacag iyo internet bilaasha haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste isticmaal adeegyada shirkadda somtel sida ku hadal internet iyo idahab kaga shubo idahab xidig 1 ebir 1 4 gees nasiib wanaagsan hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 gees ama xidig 2.24 gees Tayo, Tayo, wa telesom, telesom.